السلام عليكم. رمضان كريم. مدن مدح بين وقت سلام يا وحقيقتها فرصة إيتها يدي رجلين إن أنا وحن جوا قبت مرجنسية بكان هذا بين إيمان لنا إيمان تنتفاه ورس خاطير توي شقيا إن كهرنا وحكم ده هاتيم كاستال مرتين كشقينا يا مركي أرنتن كوفيد العدنا إن وحن كم النقضي إن كوفيد ريسبونس تيم إن حالها إسبتالا ده أمبلاسيا ده أودرنا وين لسه حريران بكان هذا إنه كنا as emergency ahaan aan u qaabilnaa meesha ku monitor gareynaa qaarkii u baahan ICU ICU u gudbina een qaarkii kala tan waxa u gudbina inpatient Ramadaan Kariim mudan madaxweyne waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelineynaa dhiirigelinta waan oo aad ino sameeyneysid xilligan aadad magacaygu waa Dr. Ahmed Maxamed Bashir waxaan joogaa qaybta oo inpatient ka ama bukaanada jiifa oo qaybtan guud ahaan waxa jiifta maanta oo aan kula hadlayo 24 bukaan toban toddoba ka mid ah waxay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaan ama xanuuno kale ayay la joogaan oo macnaheedu yahay 470 bukaanada jiifa waxay qabaan cudurro kale waxa ahaadaan cudurrada sambabada hore ugu dhaca sida neefto kale ama cudurrada dhiigkarka ama sokorta waxaana Ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka Martini oo ay dawladdu gacanta ku hayso oo intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah iyo care free ah iyo oxygen ay u baahan yihiin ICU da hadaan wax yar ka taabto mashiinno nagu filan waa haysanaa hadeed capacity ayda loo fiirinayo ICU da capacity ayda ee mashiinada waxaan noo jooga nin biomedical engineering ah oo maalmahan aan ka shaqeynayo arintaas waxa kale oo joogo dhaqaatiirtii anesthesia ee isbitaalka Digfeer ka shaqeynaysey dhamaantood marka waxa waaye hadii habeen waxay u heleen yihiin inay marka ICU da bukaanada baahidoodana inay haqab tiraan sida saxda ah ee marka ICU da u shaqeysan in mar walba la ilaaliyo waxa kale oo jira nurses meesha ka shaqeeya oo bukaanada maadaama ay yihiin bukaano aanan socon karin oo har iyo habeen baahiyaha gaarka ah ee qofka uu leeyahay mar walba u taagan inay xaliyaan ICU da hadda waxaan dhihi karnaa si fiican ayay u shaqeynaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim mar kale waa in salaami kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira waa idin mahadcelinayaa runtii sida halyeynimada leh daacadnimada ay ku jirto aada ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aada dadkiina u taakulayn lahaydeen aqoontiina aada uga faa'iideyn lahaydeen gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan